madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa maanta xadhigga ka jaray hotel casri ah oo laga daahfuray magaalada Jigjiga. Munaasabadda xadhigga jarkani waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ah oo kala duwan. Ugu horreyntii waxaa munaasabaddani ka hadlay mulkiilaha hotelka Shaahid, waxaana uu ka warbixiyay dhismaha hotelkani. "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waddankayga ku soo laabto oo aan ka hirgeliyo hotel casri ah oo dad badan ay shaqo ka heli karaan. Run ahaantii hotelkan waxaa ku dhisay muddo aad u yar, iyadoo waqti adag oo sixirbar iyo wax walba uu jiro. Haddana alxamdulillah, waxaan leenahay hotelkii uu soo gabagabay maanta, wuu noo hirgalay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka soo qayb galay hotelkan. Hotelkan lacag 150 million ka badan baa iga baxday. Ilaa 250 qof oo shaqaala ayaa ku jirjirtay inta badan. Haddana waxaan u maleynayaa 100 qof oo joogta inay shaqo ka heli doonto. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkii iyo dadkii aan ka dhashay wax ku soo celiyo." Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mudantii ka soo qayb gashay xadhigga jarkani oo ugu horreeyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, waxaanay si isku mid ah u bogaadiyeen ganacsadaha furay hotelkani. "Waxaa runtii farxad iyo inaan ka soo qayb galo dadaalkan uu muujiyey ganacsadii Cabdullaahi Cabdiqani oo ku dayasho mudan oo runtii ah waxay dadka loogu baaqayay maalin iyo habeenba ee lalahaa maaragtay dhulkiina fursado badan baa ka jira ka mira dhaliyey inaan qayb ka ahaano aad iyo aad bay u fiican tahay. Waana ku faraxsannahay sidaad la socotaan in fara badan oo taariikhda deegaankeenna noloshu waxay ku koobnayd dowladda, iyadood og tihiin dalalka horumaray iyo dalalka dhaqaalahooda furfuran yihiin. Waxa ugu badan ee dadku shaqo ka helaa inuu yahay ganacsiyada gaarka loo leeyahay, private sectorka waxa la yidhaah. Marka fursaddan maanta aan joogno oo kale haddii sii badato oo baahina ay jirto oo magaaladu 10 hotel baa ku soo biiraan filayaa intii hadda isbeddel kadib, laakiin 10 bay u haysaa, ayay u taag haysaa magaaladu. Markaad eegto baahida loo qabo, marka xafladaha la qabanayo oo kale, waxaa xaqiiqa ah haddii fursadahani sii bataan in shaqo abuur kordhayo, bilicdu kordhayso, xadaaraddu kordhayso. Marka waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada kale ee geeska Afrika, gaar ahaan Nairobi iyo meelaha kale jooga ee ka soo jeeda deegaankana, inay ku daydaan. Cabdiqani, wiilka hoteelka dhisay oo wiil yar ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ummaddii dibadda jirtay isagoo ah inuu markuu isagoo ayniga tegay inuu haddana ku fakaray dalkiisa iyo dadkiisa wax muuqda inuu u tuso. Kolley hawl inuu si tartiib tartiib ah una socotay, dushana lagala socday, dhammaanteedna ina wada farxad gelinaysa weeyaan. Waxaan marka koowaad u mahadnaqahayaa mulkiilaha hoteelka Mudane Cabdullaahi oo lacagtu meel walba adduunka way ka shaqaysaa, lexjeclo uu deegaankiisa iyo dalkiisa u qaba, la soo doonta hantidiisa iyo hayntiisii, adeeg loo baahan yahay oo horumarkana wax ka qabanayana magaalada Jigjiga ka hirgeliya caasimadda deegaanka. Waxaa kaloona iyadana aan uga mahadnaqayaa maamulka magaalada Jigjiga oo runtii intii shaqadaasi ay socotay wax badan la qabtay, suurana geliyeyna inay adeegyada noocan oo kale oo horumarka magaalada bilicdeeda kusoo kordhaya inay qayb weyn ka qaataan. Waxaa kaloo iyadana aan jeclaan lahaa inaan guud ahaan u tabiyo fariin maalgashayaasha deegaanka ka soo jeeda ee dalkii dibaddiisa aba, adeegyada noocan oo kale ah inay magaalanimada iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo isdhexgalku inay qayb weyn ku leeyihiin, ku tiirsanaansha dowladda iyo hantida kooban ee uun markaa miisaanad dowlad gacanteeda ku haysa aynan inayna nolosh inagala wada jirin tusaale muuqdaan hadda Cabdullaahi shaqadiisana aynoo tahay. Intaa kadib waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xadhijarka hoteelkan oo magaalada ku soo kordhinaya bilic fara badan, shaqo abuurna sameynaya. Xaqiiqdii waan dareemaynaa caasimadu magaaladu waa caasimadii deegaanka weeyaan. Hoteello fara badan bay u baahan tahay waqtiyada hadda ay qabsoomayaan ifantiyadu ama kulamadu, inta badan waa la raadiyaa, marka qaarkoodna lama helo. Marka waxaan soo dhoweynaynaa matana mulkiilaha hawshan maalkiisii iyo waqtigiisiiba geliyey hoteelka quruxda badan ee maanta furayna dhisay. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Cabdiruus Xayid Gool, wararka telefishinka caalamiga ee MMTV, Jigjiga.
واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيشي سماع ما شاء الله صح ما عادوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن $10 بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا